44 qof ayaa ku dhimatay dabka weli ka holcaya xaafadda lagu magacaabo Taibow ee ismaamulka Hong Kong halka dad tiradoodu ay ku dhowdahay 300 oo qofna weli la laayahay. xaafadda dabku ka kacay ee Taibow lagu magacaabo waa mid ahaan kuwa ugu dhismayaasha dhaardheer deegaan ahaanna ugu casrisan magaalada Hong Kong waxaana dadka ku nool lagu qiyaasaa 4,000 oo qof. xogtuna waxa ay werisay inay adkeyd xakamaynta dabku bilowgii sababtuna ay la xiriirto daaraha dhererka ka batay ee dabku ku faafay oo kooxaha dabdamisku la tacaalistooda la dhibtoodeen. Hong Kong oo kaalinta toddobaad haatan uga jirta magaalooyinka maalqabeenka ah ee dunideenu waxay taariikh fog ku leedahay dabka oo marar badan halis geliyay dadka degan magaaladan. mid naadir ah ayaa ah in dabkii ugu halista badnaa ee magaaladan ka kacay 1962 ay ku dhinteen tiro la-eg inta haatan ku dhimatay dabkii shalay ka kacay magaaladaas taasoo ahayd 44 qof halka 1996 uu isla dabku magaaladan ku dilay 41 qof. sidaan horey u niri Hong Kong 2024 waxa ay kaalinta toddobaad ka gashay magaalooyinka ugu hodansan dunida iyadoo isla sanadkaas dakhliga magaaladan lagu qiyaasay 407 bilyan oo dollar iyadoo sidoo kalena ay xogtu werisay in qaybtii hore ee sanadkan dhamaadka ahna uu si xooggan u kordhay dhaqaalaha magaaladan ah ismaamulka gaarka ah ee hoostaga dalka China. taariikhda Hong Kong waxa ay ka bilaabataa tuulo yar oo kalluumaysi oo fariisin u ahayd gumaystihii Ingiriiska oo magaaladan dib gacanta China ugu celiyay sanadkii 1997. Ingiriisku waxa uu China magaaladan ka qabsaday intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee Opium-ka la oran jiray.